بسم الله الرحمن الرحيم مدحيناها دولة بنتلان مدن السعيد عبد الله الدني وها وعاوة كقيب قلي حفلة قنانة كشركة وضتشق الدولة حبناها كدولة فدرال كالصوماليا وكسور دماضي مقالة دوسة مريب حرونتا قلمدوك dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynayaashooda sida Hirshabeelle Galmudug Jubaland iyo Koonfur Galbeed ayaa iyana sidoo kale kulanka joogay wufood la kala socotay mas'uuliyiinta kala duwan ee shirka ka qayb galay ayaa iyana joogay iyo qaybaha kala duwan ee bulshada dhuusamareeb dowladda Puntland waxay uga mahadcelinaysaa galmudug sida mas'uuliyadda leh dadaalka dheerigaana ay ugu bixisay martigelinta shirkan oo ay maaragtay wanaagsan ay noo soo dhaweysay annaga iyo wufuudii kale kala duwanaa iyo weliba sida Soomaalidu ku jirto ay uga shaqeysay in maaragtay halkan la isugu wada yimaado oo shirkaasina uu noqdo shir miro dhala dowladda Puntland aad ayay arrintaas uga mahadcelinaysaa madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariye oo isna halkan ka hadlay waa uu mahadceliyey dowladda xubnaha ka dowladda federaalka soomaaliya oo dhammaantood shirkan isugu yimi waxaan u aragnaa shirkan inuu yahay shir muhiim ah oo dabcan masiirka ummadda soomaaliyeed door weyn ku lahaa uu ahaa natiijo fiicanna ay ka soo baxday waxaan aaminsanahay in midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya iyo weliba in maartay marxaladan kala guurka ah ee dalku u galay arrimaha doorashooyinka lagu jiro in si wanaagsan looga wada shaqeeyo oo la qaado tallaabooyin laysla ogol yahay tay lagu go'aamiyo mustaqbalka dhow ee Soomaaliya aad iyo aad baan mar kale ugu mahadcelinaynaa galmudug iyo dhammaan dowlad iyo shacabba iyo qaybaha kala duwan ee bulshada aad iyo aad baan mahadsantahay.